waxaan leeyahay madaxweynaha adiga ay soo weeraray oo amar ku bixiyay gurigeena wiilashii askarta ah iga laayay kabaha ku aasay maxkamada isla tagnay sharcigan ku kala baxnay waxaan rabaa madaxweyne fariinta koowaad aan dirayo waxay tahay adiga iyo xildhibaanada waa eedaysantahay sharci ku kala baxa waa fariinta koowaad fariinta labaad waxaan rabaa inaan reer muqdisho u jiro maanta waxaan rabnaa reer muqdisho haddaana inaan idhaahno waa markii ugu dambaysay soo ayigu ma dhihi jiray markii ugu horreysay maanta waxaan leenahay waa markii ugu dambaysay oo jidadkeena ka xirto waa markii ku dambaysay oo cashuurteena la dhaco waa markii ugu dambaysay oo qoray uu taliyo waa markii ugu dambaysay oo dadka la caburiyo dad la caburi karo ma tihiin anaan aqaano caburis hore u jiideen kuwo ka xoog badanaa ka diideen kuwo ka taangiyaalee diyaaro badanaa ka diideen cid cid caburi kartaa ma laha waxaan dhagaystay saxaafaddii hor fadhisaa afhayeenkii u hadlaya bacda saxaafadda oo caburin ka sheeganaya waxaan arkaa xildhibaanadii oo caburin ka sheeganaya waxa laysku cabirinaya saxa inta laga sheegay taangiga amisom layskuma caburi karo kii etoobiya laysku caburi waayo marka taasaan leenahay waxaan leenahay oo xildhibaanada ku taageersanahay sharafta leh mooshinkii ay keeneen madaxweyne farmaajo wax soomaalnimo waa ka weyni qalbiday waxa u dhiibay soomaalnimo ma ahayn maanta waa ka jigjiga lagu soo dhaweeya soo sharaf leh oo dadkiisii dhex jooga waa ay soo weeray ilmihii askarta ahaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayuu laayay wax soomaalnimo maaha walaalahan jabuuti ayuu ka doorbiday inuu gaas geliyo oo la dagaalamo takooro soomaalnimo ma aragno wuxuu leeyahay soomaaliland mucaawanada ha laga jaro soomaalnimo ma aragno wax soomaalinimaa madaxweynaha waa ka weynay markii horena wuxuu noo sheegay inuu soomaali u socdo laakiin annaga waxaan leenahay madaxweyne wax soomaali ah waa kaa weynay hadday tahay maamul goboleed hadday tahay somalilan hadday tahay jabuuti hadday tahay ogadeen iyo soomaali galbeed meel aad soomaali ku matasho waa la leeyahay madaxweyne saas daraaddeed waxaan taageersannahay haddaanahay xisbiga wadajir mooshinkii ay soo jeediyeen xildhibaanada ayaan taageersannahay oo aan dhinac taagannahay waxaan rabnaa reer muqdisho meeshaan waa taxriir skweer horena uu ahaa jirtay waa taxriir skweer waa meesha muqdisho laga xoraynaayo